ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa kumaandooska danab iyo daraawiishta jubbaland ayaa howlgallo xooggani waxay ka sameeyeen duleedka magaalada kismaayo. howlgalkan ayaa qaatay 48 saac oo xiriir ah, waxaana si gaara loogu sameeyey deegaanada muuse xaaji, bengani, araare iyo bandar jadiid, kuwaas oo ka mid ah degmada jamaame ee gobolka jubbada hoose. inta howlgalku socday, ciidamada ayaa la wareegay guud ahaan deegaanadaas oo qaarkood ay gacanta ku hayeen al-shabaab. ciidanka kumaandooska danab waxay burburiyeen saldhigyo shabaabka ay ku lahaayeen halkaas, ayagoo sidoo kale baaritaano xaafadaha qaar ay ka sameeyeen ku soo qaqabtay xubno ka tirsan shabaab. taliyaha guutada 11aad ee qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka cadow maxamed saal oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in toddobaad keliya ay wadeen howlgalkooda. waxa uu tilmaamay in xilligan oo lagu jiro xilli kala guur ah ay ku guuleysteen inay hakiyaan dhaqdhaqaaqa al-shabaab. howlo operation aan ka filinayna waaxigan oo aan ku guuleysanay muddo toddobaad ayaan joognay. aada iyo aada bay howlgalladanadana u noqdeen kuwo lagu guuleystay. kontaroolka ciidanka iyo sugidda amnigana waxay ahayd mid 100% ah oo aan aada iyo aada aan ugu faraxnay. waxaan ammaan u jeedinayaa taliyayaasha ururada furinta hore oo waajibaadkooda si fiican u gutay. kormeerkanagina wuxuu noqday mid guul eh buu noqday, oo iyadoo lagu jiro xilli siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq cadow oo badan oo al-shabaab ah, yaa waxaan u nimid inaan al-shabaab ka fashilinno. operationi iyo howlgalna aan fulino aan ku guuleysanay. sidaa darteed saraakiishaasaan u hambalyeynhayaa, ciidankan u hambalyeynhayaa waajibaadka ay sida fiican u guteen. dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska jubbaland maxamed cabdi xujaale ayaa ammaanay howlgalka ciidanka xoogga iyo kuwa kumaandooska danab ay ka sameeyeen duleedka degmada jamaame. waxa uu sheegay inay fashiliyeen meelo badan oo shabaab ay doonayeen inay weerar ka geystaan, sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen ciidanka ilaa 6 xubnood oo shabaab ka tirsan. waajibka ciidan uu lahaa baan xaqiijinaynaa inaad gudateen, arrintaasna waa idinkaga mahadcelinaynaa, waana gaarsiinaynaa madaxdii naga sarreysay iyo dowladdii sida habkasan ee ciidanka loogu talagalay ee muraalkiisa iyo xaaladiisa difaaca uu u dhisan yahay. aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. waxaan xaqiijinay annagana ama aan fashilnay isku day badan oo jiray iyo hubin badan oo cadowga ay rajo ka qabeen inay duleelo ka helaan inay iyadana fashilantay, imaatinkanagii iyo kormeerkanagii ay xaqiijinay. marka waxaan mahad iskale ilaahay subxaanahu watacaala ahaa awooddaas ina siiyey. marka xogta la helay, xog dhammaytiran la helay, dagta shishay webiga howlgal ay ciidamadeen u gudbeen, waxaa oo la xaqiijiyey inay niman mujmujti ay joogaan cadowga ka tirsan. howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal lagu guuleystay, waxaana lagu soo qabtay niman ka tirsan al-shabaab oo 6 nina. sidaa u sheegtay waa dhab weeye, arrintaa way jirtaa. saraakiisha kumaandooska danab ayaa sheegay inay kordhinayaan howlgalkooda ay ka wadaan qaybo ka mid ah duleedka kismaayo ilaa ay iska furayaan degmooyinka go'doonsan ee gobolka jubbada hoose. yaxye maxamuud maxamed shabelle TV. shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas. xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.